haween waa harqabow oo waa hogi nolosheenna helin weeye tilmaan loo hiddaheen ku arooro habitooda la'aantood hingaad maan baranayn horaadkooga nin dhaaryay habsan buu u koraa haddaanay heegan ahayna habaasku ku dhaca hodo weeye ilaahay hagoog nooga dhigo heecan ruuxa ku nool baa hadafkeeda ogmaantay hoyo wama huraanay ha hilmaami walaalo hilka aadmi ku faano waa hoggaanka u roon halgankeeda adduunyo waa haleela mugweyne halyay aanay u heesin oo hoobayda u qaadin himila meel ugu taaliyo hamigiisa ma gaadho heega muuq gabadheed oo hannaan u wanaagsan haddaanay haan uga buuxin hiddihii dhaxalkeeda haybad looma xusheen oo hoyba looma dhisteene hoodo weeye ilaahay hagoog nooga dhigo heecan ruuxi ku nool baa hadafkeeda ogmaantay hoyo wama huraane ha hilmaami walaalo haybta layska tixraaciyo waa hubsiima wanaaga halkaraan lagu reeyiyo hidaayad weeye runtii togol weeye dhallaanku haaneedkeeda jaqaano haboonow ilmaheedu hab markuu ku yidhaahdo hanaaqeediiyo naaska uu hoobaanta ka nuugo haraadkuu ka nastaayo hufnaan buu ku leedaayay hawraar ay ku tiraabtiyo hadalkay ku sabtaayo hilinka korintiisa hadhow buu ku noqdaa hal abuurka sugaanta heenseheeda yaqaane hoodo weeye ilaahay hagoog nooga dhigo heecan ruuxa ku nool baa hadafkeeda ogmaantay hoyo wama huraane ha hilmaami walaalo wabillaahi towfiiq naasadan intaasay ku egtahay maasina waxaan u hadiyeynayaa guud ahaan haweenka soomaaliyeed gaar ahaan hooyooyinka si gaar ahaan hooyaday gacalo oo aan caafimaad taamiyo cibaado suuban ugu ducaynayo waa mahadsantihiin maqal haboon.